wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa la sheegay in marka la ay u gaftay Soomaaliya kadib markii maamulada Puntland iyo Soomaaliland ay ku dartay dalalka ay ku leedahay wakiilada siyaasadeed. Wasaaradda ayaa la sheegay in Soomaaliya ay u qaybisay saddex qaybood oo kala ah Muqdisho, Hargeysa iyo Garoobe, kuwa umadkiiba xubin siyaasadeed ay ku yeelanayso. Arrintan ayaa ka dhigan muddo toddobaad gudihiisa in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay meel ugu dhacday qaranimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, kaasi oo loo baahan yahay in la ilaaliyo ayna tahay muqadas. Bilowga toddobaadkan ayaa ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay bogeeda ku daabacday khariidada qaaradda Afrika, kaasi oo lagu muujiyey in gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo la raacay Itoobiya ka oo markii dambeysna ay ka dhalatay hadal lahayn fara badan, isla markaana Itoobiyaanku ay raaligelin ka bixiyeen.